Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada janaalkayga Bashir Maxamed Bardari barnaamijkaas saakii suuqa liibsiga ee tuugaan kusoo qaato wararka ugu xiisaha badan ee dhanka suuqa iyo warbixinaha xiisaha leh ku qasban dhanka suuqa wararka dhanka suuqana waxaa ka mid ah Frankie de Jong ayaa si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo muddo dheer lala xiriirinayay kooxda Ajax ayayna kasoo qaateen adduun gaaraya 75 milyan xidigana kooxaha Manchester City ee ka mid kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa looga guuleystay saxiixiisa waana mid ka mid ah taageerada ugu xirfadda badan ee qaaradda Yurub. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Tottenham Hotspur ayaa rajeynaysa inay la saxiixato xiddiga kooxda Barcelona ee Malcom si ay bedel uga dhigaan xiddiga ka dhaawacan kooxda ee Super Harry Kane. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Mario Marwah Balotelli ayaa qaab amaah ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Marsilia si rasmi ah ayuuna kooxdaasi uga mid noqday xiddiga lagu magacaabo Mario Marwah Balotelli tan inta ka dhiman xilli ciyaareedkan ayuuna Marsilia amaahda kula sii joogin. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Manchester United ayaa wadahadalo la furaysa xiddiga lagu magacaabo Juan Mata oo ku aadan in 2 sano uu heshiis kordhin ugu sameeyo kooxda kubadda cagta Red Devilska. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Gonzalo Higuain ayaa si rasmi ah ugu biiray kooxda kubadda cagta ee The Blue Chelsea 6 bilood oo amaah ayuuna ugu biiray waxaana kooxda ay haysataa dooq ku aadan in ay gataan haddii xiddigan ay la dhacaan bandhigiisa qiimo gaaraya 32.5 milyan muddo ayaana lala xiriirinayay xiddigan si rasmi ayaa loo soo bandhigay nambarka 9aad ee kooxda The Blue Chelsea ayaana siiyay kooxda ayaana doonaysa in ay markani ka kabato dhibaatada ka haysata dhanka iyo weerarka oo aad ay ugu liitaan. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Newcastle United ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro xiddiga Atletico Madrid weerarka uga ciyaaraya Gelson Martinez waxaana ay doonayaan inay soo qaataan. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Eric Bailly ayaanan doonayn inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Arsenal qaab amaah waxaana uu doonayaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Real Madrid xiddiga daafaca dambe uga ciyaaray Marcelo ayaa sheegay inuu doonayo inuu ka tago gida caalamiga ee Santiago Bernabeu waxaana uu doonayaa inuu la midoobo saaxiibkiisa ugu fiican ee kubadda cagta ee lagu magacaabo CR7. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah kooxda Reading ayaa la soo seexatay goolhayihii hore Arsenal ee Emiliano Martinez qaab amaah ayayna kusoo qaateen inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Wilfried Zaha oo ka tirsan kooxda Crystal Palace-na waxaa doonaysa kooxda Dortmund si ay bedel uga dhigaan xiddiga Chelsea ay qaadatay ee Christian Pulisic booskaas xiddigaasi uu banayn doono iyana u arkaan bedelka ku habboon. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah David Beckham ayaa si rasmi ah in uu ka mid noqday milkiilayaasha kooxda lagu magacaabo Salford City. Halyeeygan weyn ayaana markan ka mid noqday milkiilayaasha kooxdaasi xilli sidoo kale ay jiraan kooxo kale uu leeyahay David Beckham waxaana uu noqon doonaa sheerkiisa 10% uu ku yeelan doono sheerka guud ee kooxda kubadda cagta ee Salford City. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah xiddigii hore kooxda kubadda cagta ee Stoke weerarka uga ciyaari jiray Ricardo Fuller ayaa ku biiray kooxda Nantwich Town ee ka ciyaarta horyaalka National League North. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Norwich weeraryahankooda Nelson Olivier ayaa ku biiray kooxda Reading qaab amaah tan iyo inta ka dhiman xilli ciyaareedkaasi. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah kooxda Hull City ayaa la soo seexatay Marc Guehi qaab amaah inta ka dhiman xilli ciyaareedkan kooxda Bournemouth ayuuna ka yimaaday xiddigaasi. Barnaamijka waa inta tan iyo kulan dambe sidaas iyo nabadgelyo.